madaxweynaha ayuu hortiisa yaalay muddo sida sharcigu dhigayo waxaada lagu murmama dee maaha arrin sharciun baa meesha yaalla marka waxa weeyaan dee waa ansax xeerkaas waa ansax haddii sharciga loo eegayo aan laysan dhatiraynin ururadii waa furan yihin xildhibaan jaamac axmed oogle oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somaliland oo c b r t v kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay xeerka duufurista ururada siyaasadda somaliland oo madaxweyne biixi uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada somaliland kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeba shacbiga somaliland si weyn u hadal hayay xildhibaanku waxa uu sheegay in xeerkaasi uu dhaqangal yahay maadaama uu 22-kii cishe sharcigu madaxweyne biixi u ogolaanayay inuu ku dhaqangeliyo xeerkaasi uu ku madadhaafay xafiiska madaxweynaha xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlay waxa hadaladiisi ka mid ahaa xeerkaasi dee waa xeer jira annaga waa naga horreeyey oo baarlamaankii horaa gudbiyey oo ansixiyey iyo guurtidaba madaxweynaha ayuu hortiisa yaalay muddo sida sharcigu dhigayo waxaada lagu murmama dee maaha arrin sharciun baa meesha yaalla sharciguna dee wax meel laga eeguu leeyahay sida sharcigu dhigayo madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 22 maalmood inuu haysto gudahood inuu ama ku ansixiyo ama ku celiyo may dhicinin madaxweynuhu muddo 2 bilood ku dhow buu yaalla xafiiskiisa maalin dhawood baa lasber dhawood baa lasoo celiyey marka waxa weeyaan dee waa ansax xeerkaas waa ansax haddii sharciga loo eegayo aan laysan dhatiraynin ururadii waa furan yihin waxaan leeyahay ururadii sharcigoodii waa ansax waana furan yihiin insha allahu kulley dee waxaan umalaynaya golahana waa yaallaa dee goluna jawaab degdeg u ka bixin doona insha allah ajendaha kalfadhigan labaad ee idiin furmay xirfoodhiin ajendayaasha la idin hor keenay kuma jiro waa maxaa sababta looga reebay dee waxaa looga reebay anigu kulley guddiyada hoosaadada iyo guddoomiyahaasha la tashiray waana laga reebay runtii kulli dee waxay ila tahay dee wax laga doodo oo dambe hore looga dooday horena loo ansixiyey wax ansaxo hore loo ansixiyeyna mar labaad lagama doodayo waa wax ansaxa marka waxa weeyaan un dee in la faafiyo unbaa hadhay saasaan aaminsana inay tahay in la faafiyo inuu ansax yahay unbaa hadhay taasaa looga reebaa ibraahim jokar c b r t v hargeysa